ayadoo la dadaalayo runtii amniga horta waa lagu dadaalaa aad loo dadaalaa il ma ilaalin karta dadkii hore dhihi jireen waxa waa nin adiga dadka ku dhex jiro oo dadkii dhexdiisa ku dhex milmay si loo olalo adagta laakiin in xabsigii saaki nin maxabuusa oo xiran oo xorriyadda laga qaado oo xukun ku dhacay ama xukun sugo ah in saaki inta loo galo meeshii dagaal ka dhaco maxabiistii dhibaato ka dhacdo ama dhexdoodii ay wax loo gudbiyo waxyaaba saasa waa dhibaatada ay leedahay marka waxaan leeyahay arrintaasi arrin aad iyo aad aan quxunahay waaye dadaalkan ha la sii laba laabo arrintaasi waxaan leeyahay mas-uuliyiinta maxay ahayd asluubta runtii arrintaas si alle sidii ay ugu daba tegi lahaayeen ama ay ku ogaan lahaayeen baaritaankeeda kolley waa la geli doonaa waxaan leeyahay arrin aan ka xumaanay waaye saaki anagoo baarlamaanka markaan soo kalahay weliba lugaan ku imid baarlamaanka anoo isle alxamdulilah nabadaa dhacday iska lugeynaya oo baarlamaanka lugaan ku imid saaki ilahay hortiisa marka anagoo isle saas wa dana waxaan markaa soo fariistaa la yidhi warfiira waxaa dagaalka waxuu ka socdaa xabsiga dhexdiisa marka nin xeerlo xabsi ku jiro oo albaabkii u xeran yahay oo waardii kale sii leh oo kor waardiyaa la saaran yihiin in loo garan waa dhibaato kale waay marka waxaan leeyahay arrintaas aad iyo aad aan quxunahay intay dhibatay allah u dhexariista intay ku dhaawacantay allah u booqanayo laakiin arrintaasi waa arrin runtii baaritaan dheer u baahan wabilahi tawfiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh wallahi mas-uuliyadda waxaa waaye kolley mas asluuba joogto ciidanka ilaalinta xabsiyada jooga asluubta joogta mas-uuliyadda qofkii qaadan doonana waxaa ogaan doona baaritaanka lagu ogaan doonaa mid aan anaga aan leeyahay maaha baaritaankaas laakiin anaga waxaan leenahay sharcigii wixii ah inaan markii loo keena ogaano wixii macnaha lagu soo eeday inaan ogaano laakiin arrintaas waxaa iska leh wasaaradda amniga iyo maxay ahayd wasaaradda maxay ahayd cadaaladda iyo maxay ahayd iyo dastuurka wasaaradahaasa iska leh iyo markay arrintaas soo gudbiyaan ayaan ogaan doonaa qofka mas-uuliyadda yeesha hadii laada gabootiyaal badana magaalada ku yaalla sidee xabsiga dhexe oo amnigiisa aan ogna heerka sareeya oo marayo ee ku fududaatay weerarka qasliga horta arrinta arrin uguba maaha xabsiga hadda korna waa la weeraray meelo kaloo la filaynana villa rose waa ta ogeed maxay ahayd hotel israel aad ogeed marka si siyaabaha ka mid ah sidii hore wax u dhici jiray waaye arrintaas marka waxay u baahan tahay soomaalida waxay tiraahdaa munaafaqa hal maalinka saddex laba god laga qarinaa god laba jeer laga qarinaa arrintaas yaana dhicin hala dadaalo hala dadaalka hala laba laabo waxaan leeyahay hay-adaha ama iskale shaqada ku leh sida wasaaradda cadaaladda iyo maxay ahayd iyo dastuurka iyo wasaaradda amniga arrintaasi aad haloosoo baaro baaritaankeeda wixii ka soo baxan waa ogaan doonaa hadii laaraa niyow soomaalidii hore waxay dhihi jirtay maqla jiray goryaanada goryaan deris ku nool dhahaa jiray marka dadkaan deriskae la nool yihiin gurigae la nool yihiin xaafaddae la nool yihiin meel walbay joogaan marka waxaa dhici karta mar inay wax sabxeedaan marka ilna ilmi orowri karta runta marka loo hadlo qof kula joogo oo midabka ku leh oo hadduu rabo mas-uul kula hadduu rabo maxayd nabadi wax ka ilaalinaya ee haddana nin kale u shaqaynaya hadduu jiro waa runtii wax dhici karta laakiin wax se u dhici karaa lama dhahe se loogu gudba hal yiraa marka sidii loogu gudbi lahaa oo dib dambe ay u dhici lahaa lagu dadaala dilaraa